walaalaha muxsiniinta iyo kuwa islaamkaba waxaan codsanayaa in layga caawiyo xanuunkaasi gurmada la iigu yeesho halista uu iga gelinayana la iigala gurmadaan jeclahay. cabdillaahi daahir milo waa aabo soomaaliyeed oo dan yar ah oo ku nool magaalada boorama xarunta gobolka awdal. Waxaana uu jiifaa muddo 6 sano iyo badh ah oo uu dulyaal u yahay xanuunka kansarka. Waxaana uu sheegay inaanu awoodin dhaqaalaha uu dhakhtar ku tago. waxaana uu bulshada muxsiniinta uu ku codsaday in ay soo caawiyaan. bismillaahirrahmaaniraxiim. magacayga cabdillaahi daahir milo baa la yidhaahaa. aabo soomaaliyeed baan ahay. 6 sano iyo badh waxaan la jiifaa oon la daalaa dhacaya xanuunka kansarka ah oo dhakhaatiirtu caddeeyeen hantiga duruufeedna anana u haysan duruuf aan dhakhtar ku tago iyo wax isku daweeyana ananan haysan. xaaladda qoyskaygu xoolihii aan lahaa duufaantii tikriina iyo abaar baa dhammaysay. dadka aan dhalay wax shaqeeya ma leh, aniguna waan bukaa waan jiifaa. wax ila tacaalo oo aan kula ordana ma haysto. waxaan walaalaha muxsiniinta u sheeganayaa baahidayda ayaan u sheeganayaa iyo bukaankayga. waxaan jeclahay in layga caawiyo in xanuunkaasi dalka dabadiisa iyo gudihiisa meeshii layga daweyn karo hantii aan ku taga in laygu caawiyaan rabaa. ilaahay dartiina la iga caawiyo. duruuftayda bukaanno waa sidaa weeyi. cudurkayguna waa 6 sano iyo barkaasaan la jiifaa. walaalaha muxsiniinta iyo kuwa islaamkaba waxaan codsanayaa in layga caawiyo xanuunkaasi gurmada la iigu yeesho halista uu iga gelinayana la iigala gurmadaan jeclahay. duruufta igu gadaaman dad iyaguba waxma haystaan. dadkaasi waxma haystaan. waa xoolihii baa iyagaba ka dhammaaday. biil ma haystaan. xoola u noola ma haystaan. huuli iyo meelahaasay yar naanaabaan. iyaguba duruufahoogu way xidhan yihiin. aniguna wax layga taageero ma haya ana ma shaqaysto. waan jiifaa. walaalaha waxaan ka codsanayaa in la ii gurmado. iyagiiba way iga sii hooseeyaan. laakiin anuu bukaankan dheerahay xanuunka khatarta ah ee kansarka aan dheerahay waxa weeyaan in la caawiyo la iga gurmadaan.